إذا مدن أو أكو كوماندوس غرغر عيان نغني ودفع دي توبر إذا كسوة قاعدة الدلكة التركية وعن سوقة النوعية توبر هذا كلا الدول إذا مدن سيدا اللوغتا إركا إيا بدا ودوان لو قسو حول الدوكسي توبرك إسبورتك الدلكة التركية سيدوك إذا مدن توبرك سوادة ميسا إيا دولة تسمي لترقية قادة حيار كسوة بندقي حفلتك أبن أولا هو قوة الدلكة التركية جنرال محمد محمود حسين قربي وهو غيب سماء الرماح إذا مدن إيا سفارة الصومالية الدلكة التركية ومداشا كهلا هيا شاك إن دفع دي التطبات إيا لقصو توبر الدلكة التركية أي نسيس عن دونان توبر دا نوعا أوكلا إساقون أمهد إلى دولود التركية أوكمنا دلكة سيدة دو أتاقر الصومالية runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee aan soo maray kamid ah hafladda tan ma hafladii koobaad labaad saddexaad afaraad ma waa hafladii toddobaad haddana way sii soconaysaa waxa nasiib wanaag noo ah anagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisi iyo mas'uuliyiintii qarankaanba inaannu mar walbaba dhigahayno ay maqlayaan indhahaynano ay arkayaan xiriirida tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulay daafiisa kala duwan inay lixdii biloodba saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada danab ah tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo waqtiyada dagaalka runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah runtii dufcadana waa dufcadii toddobaad ee guutada gorgor wayna noo socon doontaa haddii alla idmo in muddo ah waxay ku biiri doonaa ciidankan halka maanta tababarka ku dhammaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeenii hooyo waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaa amay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noocyo kala duwan waa guul runtii aad u ballaaran ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeen iyo maalin ku bixisaa adeegeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo horumari lahaa iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee ay la leenahay wasaaradda gaashaaniga iyo wasaaradda gaashaaniga waddankeenu labaduba ay isleeyihiin iyo wasaaradda gaashaaniga waddankan Turkiga taa micnaheedu wada shaqaynteedu waxay abuurtay ay dhalisay kalsooni sidaas darteed waxa maanta farxad weyn noo ah aniga ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga aniga ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaaniga aniga ku hadlay magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhamaan ciidanka qalabka sida waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhalinyarada tani kuwa dalkooda ee dalkooda uu ku diirsado shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda waana ka bedelay runtii haddana way ka bedeli doonaan waxaan ku hanweynahay inay sida ula shaqeyn doonaan shacabkooda walaalana ay ka dhigan doonaan garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed kalsoonidoodana ay kasban doonaan waxaana Turkiga ka caawiya Soomaaliya arrimaha ciidamada caafimaadka waxbarashada dhaqaalaha iyo siyaasadda Muuse Maxamuud Jiso Star TV Muqdisho hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala ah Current Account, Saving Account iyo Investment Account. ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta
فيديو كول فورجي ku isticmaal sim card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group